anti waxaana wanaagsan daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka soomaaliyeed iyo dhegaystayaasha inagala socda redio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya. Labaatankii sane ee ugu dambeysay waxa uu ahaa wariye ku dhex shaqaynayay magaalada Muqdisho. Warbaahinta madaxa bannaan ayuu ka soo bilaabay halgankiisa ilaa markii dambe uu ka mid noqday tiro wariyaala oo ku dhiiraday inay dib u shidaan warbaahintii dowladda oo qabatay shaqo aysan ku dhiiran warbaahinta madaxa bannaan, taasi oo ahayd in lagu hadlo afka dowladku meel gaar ah oo ka arrimisa madaxtooyada iyo nawaaxigeeda. Halgankaas dhowr iyo toban sano kadib waa uu guuleystay qaybo ka mid ah, inkastoo rag iyo dumar safarkaas qayb ka ahaa ay naftooda ku waayeen eebaha u raxmade. Si bulshada Soomaaliyeed aysan u weyn meel ay ka ogaadaan waxa dalkooda ka socda, Alcadaale iyo wariyaal kale ayaa qaatay mas-uuliyadda in keena dhinto aan aasno, una duceyno baahintuna ay socoto si taasi loo fuliyo. Intii dhimatay maahe, saxafiyiintii kale waxay daris u noqdeen xarig, jirdil, cagajugleen iyo cabsi joogto ah. Example idaacaddii Horn of Freegan rabaa inaan kugu soo qaato. Horn of Freeg dowladdii madaxweyne Cabdulla Yuusuf markay timid waa la xiray, guryaasheeda waa la xirxiray, waa la dhibaatayey, dhibaataa ku dhacday. Anigu Shabeellaan ka shaqaynayay, maalin kasta waa nala xiri jiray, waxyeellaa naloo geysan jiray, 8 jeeraa meeshaan lagu soo xiray ilaa 2008 waxay saxaafadda ishayeen dowladdii iyo ciidanka Ethiopia ayay ishayeen iyo dowladda ishayeen. Idaacadaan la xiran ma jirto, idaacadda qur-aanka la xiray, idaacaddii kaloo magaalada ku yaalla oo dhanaan la xiray. Laakiin 2008 dhammaadkeedii 2009 colaaddii dhinaca kale u wareegtay. Weli dhibaatooyinkaas Alcadaala uu ka sheekeynayo ma dhammaan, laakiin waxaa jira xoogaa isbeddela oo horay u socod ah. Tusaalaha ugu weynna waxaa kuu muujinaya sawirkan. Haddii shalay wariyaashu ay baahintooda dalka iyo dadka ugu qidmeynayeen, maanta waxay ka muuqanayaan xafiisyada kala duwan ee dowladda si ay kaalin ugu yeeshaan go'aanada masiiriga ah ee qaranka. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheikh Alcadaala waa tusaalaha ugu weyn ee halgankii warbaahinta, oo maanta waxa uu wasiir ka yahay wasaaraddii uu ku soo biiray isaga oo wariye ah 10 sano ka hor, kuna darso oo waa musharax doonaya inuu ka mid noqdo baarlamaanka soo socda. Saxafiyiinta waxaan leeyahay, waddanka Soomaaliya cid ha ku hadlaynina, cidna darteedna ha u xumaynina. Marka horta marti ma tihiin, waanan dhiiri gelinayaa sida la sheegay in dowladnimada laga qayb qaato si aan wax u bedelno. Halkan waa madal soo dhaweyn iyo garab istaag loogu muujinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheikh Alcadaala, waxaana munaasabadda soo qabanqaabiya bahda warfidiyeenka. Mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda balse ka mid ah bahda warbaahinta ayaa ka qayb galay munaasabaddan. Alcadaala ayaana dhageysanaya talada iyo tilmaamaha ay siinayaan bahda uu ka tirsan yahay, waxaana badankood wasiirka ay u sheegeen inuu yahay safiir warbaahinta u jooga dhinaca xafiisyada dowladda. Dowladdu waa dahaarkaas weyn ee loo baahan yahay. Qofkii aan dad ku lahayn ama aan xiriir ku lahayn waa harayaa. Sidaas awgeed, dadka dowladda ka mid ah ee ka soo jeeda warbaahinta ama qoraaga ama mu'allifka, in dhiirigelin fiican la siiyo oo meelaha ay joogaan ay ka muuqdaan, taageerana ay helaan, oo cid kasta leh ujeedka xafladdu wuxuu ahaa marka inaan awood siino oo u xafladeyno oo niraano kuwa soo socda oo raba inay siyaasadda soo galaan meel ay ku soo dhiiradaan, oo maanta hadday siyaasadda soo gelayaan ay ku tashadaan kuwa hadda ku jirana ay og yihiin dadka dambeeya oo aan lahayn qabaa'il aan lahayn. Siyaasadda markii la rabaa qabaa'ilka loo baahdaa sheeko runtii oo weli iska shaqayn jiro iyo sheego weliba anigu ku ogaa oo waxaan ka shaqaynayaa dib u heshiisiinta, is-cafinta, iyo in ummaddan la fahamsiiyo qabyaaladdu inay tahay waxa godka ku riday sababtaasaan stageka ku fuulayaa wiri. Marka waxaan kuleeyahay ballantaas dadka hortiisa ayagana u sheegay inaad qaaday political value-ga aad xildhibaanka ku noqonayso, aad wasiirkana ku tahay, ani waxaan jeclaan lahaa inay taas ahaato. Mulki ilaaha baxsho ee qofka u garto, annaga dhamma wada rabnaa, laakiin qofka u garto ilaahay siiyo. Annagana inaan qalbi nadiif la imaano dhahna waa hambalyo. Allah ugu asturo. Mid si cadaalada meeryaha waa iska shiddo badan yahay, hadda sida hore maaha. Waa waxaa jirtay 4 idaacad ama 4 raadiyo magaalada ku yaaleen.
هذا إننا هذه إذا عطونا لهن وفيسبوك لا فيسبوك ده بناء مقالة مركا هذه إن متسنا وإحنا وقف إن شاء الله كارديو قف صحفية أو أقام في عن أولى بهذا صحافة دقيقة ذاك اللي قد يصير مركو منصب كنوع عن وكلام قبته وإن لقدر ما وحق قد يصير هاي قالها كلا حكومة قيمها كلا قد يصير كيمد قالها وزير هذا وحين وقت ترى ترى إلى شن وزير أو كيمد دنا ع ورفافين تي دنا عينا سوينا كفانا معها سوينا نوهم بلينا معها سيدنا العدالة وهم بلينا نرنتي يجنا وهم بلينا إن ولا لا يا صحفيين تا كسب بريقولها وزير هذا وحنا كل رجلنا إن وأن كربنا إني ورياش الصومالي دو قريمان إن وحبر شدوا ذا الله تيجيو إن شقوين كذا الله تيجيو إن أمني كذا كر الله قاضو قف والبا أو صحفي أه أو شغفي عن دولته أي سنة وأقوم هنقينا إن قف والبا أو صحفي أه أو كده كان دل كان صومالي garahan markaan u soo noqono magaalada Muqdisho caasimadana in lagu baahan yahay inuu mas'uuliyad iska saaro sidii uu ugu qayb qaadan lahaa dib u dhiska dalkaani ka shaqaynta dowladnimada iyo waliba in shacabka uu adeegayo uu gaarsiiyo fariimo uu ku hagayo maadaama dadka saxaafadda ka shaqeeya iyagu indho iyo dhagab ay u yihiin bulshada inteeda kale waxay ay ku hagaan ay ku hoggaamiyaan ay bulshada u noqonayso waxa maskaxdooda galaya ay dhageysanayaan mise ay arkayaan runtii saxaafadda Soomaaliyeed waa soo dhabar adeegeen wax badan ayay soo joogeen maalinba maalin ka dambeeyso isbeddelo ayaa dhacay laakiin xilligan la joogo waxaad moodaa in tirada saxaafadii oo korortay tirada idaacadihii TV-yadii ay kordheen dhalinyaradii mihnada saxaafadda ku soo biiraysay oo aad u korortay inay u baahan tahay runtii in loo faa'iideeyo dadka khibradda saxaafadda leh ee caawa halkan ku sugan wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al-Cadaala ayaa u sheegay saaxiibadiisa warbaahinta inuu ka warqabo dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan waxaana uu ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono in warbaahinta Soomaaliyeed aan loo dhibaateen run ay sheegeen runta iyo danta yeeta in xog badnaadaan haddii runta iyo danta isqabtaan meel aad xogaayir ka hesho iyo war run weyn oo wadanka ka jiro haddii isqabtaan yaa ahmiyadda leh waa meesha aan leeyahay inay danta iyo xurriyadu kala madax banaanaadaan yacni anigu waxaan aaminsanahay rabaan inaan ka shaqeeyo wasiirkaygana aan isla ognahay dowladda oo dhan isla ognahay saxafi Soomaaliyeed inaysan dowladdu dhib ugu imaanin war saxa oo run ah uu sheegay sidoo kalena in la yareeyo ama la qaado inta la awoodo in xafiisyada dowladda iyo saxafiyiinta ay isbaarooyin u dhexeeyaan oo wasiirku uu ka boqo kaamirada muxuu ahaa saxafiga gaarka uu sito uu ka boqo sax maaha inuu aqbalo waayo inuu u arko qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo responsible ah oo mas-uul oo wax la leh in la yareeyana waata waana ka shaqeynaynaa halgan kuwa uu socdaa weli dhinac walba rajaduna ma xuma Cabaas Xuseen Muuse Mustaqbal TV Muqdisho